munaasabadan oo ahayd soo dhaweyn iyo qada sharaf ayaa loo sameeyay nabadoonka guud ee beesha warfa heeso saleban sheekh farxaan sheekh maxamuud sheekh umar iyo samudonadiisii la socday ee ka yimid gobolada dhexe ee soomaaliya munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee beesha sida wax garadka qoyahanka siyaasiyiinta dhalinyarada nabadoonada samudonada haweenka saraakiisha iyo marti sharaf kale waxaana gogosha oo ahayd mid hordhac u ah kulanka guud ee beesha suugaasintay jufada reer geedi cali samatar ee warfaa ugu horeen waxaa hadalka qaatay samudoonada iyo nabadoonada dhigay gogosha iyo xubno kale oo ka mid ah beesha oo saraakiil ay qayb ka yihiin kulankeennana waa khayr maxaa yeelay waa sida turixan oo qaraabo xariirina ku jirta waxaa ku jirta tacaaruf isbarasho waxaa ku jira istacaawun inaan isfarayno alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala sidaa daraaddeed marka waxaa nala ka rabaa inaan noqonno dad ilaahay ka cabsada xusnulkhuluqa iyo biriga iyo wanaaggana ka shaqeeya annagu waxaan leenahay insha allahu haddii alla yahay gogosha furideeda gogosha waa idiin furaynaa waxaana leenahay soo dhowaada odayaasha iyo ikhyaartii aan ugu tagnay cadaado ee sidii loogaa noo soo dhoweeyey ee waxaan xoolahayn noo qalay ee waxaan ogeyn nagu biray layahow soo dhowaada xamar ku soo dhowaada walaalihii ku soo dhowaada ku soo dhowaada gogolxaarka ee dhallinyarada reer geedi inay dhigeen adigoo mahadsan oo ma garanaysaa ajiibiddii aadna ajiibteen aad ku mahadsan tihiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa gogolxaarka gogosha ma garanaysaa soo socoto ee nabadoonka iyo samadoonnada haddii ilaahay yidhaahdo loogu dhigayo magaalada xamar waxaan rabaa inaan idhaahdo nabadoonka guud ee warfaa iyo hogaamiyaha labaad oo ah ciise iyo odayaasha la socdo oo ka yimid camaara baxdo cadaado oo ay horkacayaan labadaas nin oon magacaabay inaan halkan ku soo dhoweeyo aan idhaahdo ku soo dhowaada gacmo furan maskax furan qalbi furan kalgacayl iyo mid aan dhammaanayn oo jacayl waxaan soo dhoweynayaa anigoo ka mid ah dadka la soo dhoweynayay nabadoonka samadoonnada waxaana soo dhoweyntooda ay yimay samadoonnadii iyo dhallinyaradii haweenkii lagu soo dhoweeyey magaalada muqdisho mar labaadii mar saddexaad waa leeyahay waa mahadsan tihiin anigu waxaan ahay lixdan jir waxaana u taaganahay inaa isku duubnaataan warfaa waxaan ka rabaa inuu isku duubnaado inuu mid noqdo in wax ka maqan ay raadsadaan inay diinta way ku dhaqmeen way ku dhasheen waa lagu ammaanaa way ku ammaanan yihiin inay maqsad walba diinta uga soo jeestaan inay wax alla waxay leeyihiin oo hami ah oo wanaag ah inay isku taageeraan inay isgarab galaan inay isgarab qabtaan intaa kadib waxaa hadalka qaatay samadoonnadii la socday nabadoonka guud ee beesha oo ay ka mid yihiin xiriiryaha waqooyi xasan cali cabdi iyo xiriiryaha koonfureed cusmaan xasan nuux waan u mahad celinaynaa bulshadaas noo dhigtay gogosha uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo ajiibay oo gogoshaas yimid oo iyaguna is soo xilqaamay ee sida wanaagsan oo qalbi furaanta iyo fayoobida iyo walaaltinimada lagu soo ajiibayna waan u mahad celinaynaa waxaan si buuxda ugu mahad celinaynaa dhaqanka beesha reer warfaa oo ugu horeeyo nabadoonka guud farxaan sheekh maxamuud sheekh cumar oo runtii ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo iyo hogaamin qaasa uu siiyey bulshaduna ay u wakiilatay inuu ku hogaamiyo dhaqan wanaagsan waafaqsan shareecada islaamka waafaqsan nolosha iyo dhismaha bulshada waafaqsan nabadaynta iyo wanaag wada noolaashada bulshada soomaaliyeed isagana waan u mahad celinaynaa uma odayaasha dhaqanka oo dhan oo samadoonnada ah labada xiriir oo xiriirka koonfure iyo xiriirka waqooyi ah intaba waan u mahad celinaynaa waxaa meeshan maanta noogu yimid nabadoonkii guud oo reer warfaay oo haddii alla kuu rooya uu hogaaminayo wafdigii gobollada dhexe oo samadoonnada ahaay oo ka yimid xarardheere qosoltire
الهور هوبيو حردار عمارو حلبي مارسمغا بحضو إن إلى عذاب وفدي كيمد إلى دعلي إلى إيدولي إلى هور شحقيسة هرك عيا عيا نو يمد مركا وفدياس عيا مانتي صورنا وين دي سعيا نسخون نمد ماشان صورنا وهذا مجال دوا مجال ديني أدي الله بور يا واحد أطماع دنا وادلكي دلكيني يا دتكيني نو دون كسر دوا أنا يا دكانا ألكان جوجا يا سابتا مانغرا دايلز وافجي وانسول دار مينا إن عرب كنا يا جانتنا طفك مسلمين ذا دمان يا ولالها أن هذا يفهم الدونا خوين كير كفهم الدونا إن فرين ثاني طبعا يسوع إن هنبت جلينه أو هذه هذا الخون وكيما ذوقف ولالا أن لوجو جوابين لقف العلين إلا هناك موياني وحنا هاي ولا ياشي وبوي وسم الدونا لها وأوسو نبضون كهجا وبوي كسورة عيو كسو بدي ونسوق بين هيوسوق بين هاي إن عم أكنه طلك أنا كافر تجوعه وحجرت كده ما مسؤولية ده يملك ده عن ربنايا عم أكنه وإن جب دوان أنا قدرنا أي حد اللي يراه ده وحنا وضعنا على قبطان إلهي نعم وده ترى سارنا طلك أنا نعم وده واقعنا سيد أسمان أقصون ترنا هاي نبص على دارنا دي وقولي ويا وحنا أفقدان قادة هيا سولويتا أن سولويتا أوغرش كبدان إذا كعب محيطك يا سو صار واقدين وإذا كعب مهدينا هنا إلهي مهد بنا هذا كسي يمال كفو بهدينا إلهي بدل كزايد سي وحدر هدى يا دقن لجودن سي وفدي وهر كعية نبضون كجود باش ورفا شيخ فرحان شيخ محمود شيخ عمر كاسي أمد علي دتكي إسكوه لي جوجشن إسقاق كهلي إسكو دومني ذا باشا وحن إذا كعب مهد علينا هنا سودوين تين شرفت بدن أنا جاي وفتي إلى السعودية أن وسودوين عاصمة تلك المقدسة وإذا كم هذا علينا إن لما أنتين جزاكم الله خيرا سلوك الوحن ما هذا علينا إن دتك دياري حفلة شرفت بدن يا مرتقات كان لكسودوين يو يران كره ورفاء رجدي وهم هذا علينا إن een beesha reer warfa wa dadku aan baxay diinta islaamka barashadiisa iyo baridiisa wa dadku baan baxay iswalaalaysi iyo isgacalaysi waxaan leeyahay sidii aad ugu aan baxdeen wax yar oo khilaafa oo jira ha loo xaliyo waxaan kala halkaan ka marayn waxa la yiri fulahanti ma moogo dadku waa isxaantaayo maalmahan warar badan ba soo baxayay intii hadda haf wa ka timid oo khalad ka yimid waa u cudur daareyna idii xaga timi ka gaadhay beesha reer warfa oo sida aan miidiyasha ka maqlaynayba uu ka mid yahay madaxweynaha galmudug axmed abdi kaari oo waxyaabo uu shaqal ku lahayn lagu eedeynina waa ka raali gelinayna obolitas baan ka bixinayna waxaan leenahay mudan madaxweyne raali ka ah waa dadkeegi oo wax yar oo xaga timi ka soo gaaray وانا دبا جوقنا وانا كان راه اللي قالينا زكريا احمد موسى تي في كشبله مقدشو.